sidoo kale wafdi uu hoggaaminayo madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland mudane Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Faretaag oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa gobolka Gedo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warbixintani waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Cali Cabdiraxmaan. Madaxweyne ku xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland General Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Faretaag oo muddo ku dhow 4 bilood howlo shaqo ugu maqnaa gobolka Gedo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne ku xigeenka waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ee sida gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada mudane Maxamed Yuusuf Ibraahim Timicili, qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland, ururka haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Soo dhaweynta kadib, General Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Faretaag waxa warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, isagoona sheegay inuu ku soo guuleystay howlihii shaqo ee 3 bilood ee la soo dhaafay uu joogay gobolka Gedo, wuxuuna intaasii ku daray in guud ahaan baah gobolka Gedo loo sameeyay maamul dhammaystiran oo Jubbaland hoostaga, kaasoo iminka si habsami leh u wataan howlihiisa. Maanta waxa sharaf noo ah ama farxad noo ah saddex bilood ka bacdi inaan ku soo noqdo magaalo madaxdi ku meel gaarka ahayd ee Jubbaland magaalada Kismaayo. Saddexdaas bilood waxaan uga maqnaa shaqan, uga maqnaa shaqooyinkoosa aad wada ogtihiin ama aad wada garanaysaan, oo igu horreysay ballanqaadkii madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka xilliga doorashadii 2 sano laga soo wareegay. Ballanqaadkii aan ballanqaadnay oo ahaa 1, 2, iyo 3 waxaan ka dhigi doonaa amniga. Middaas ayada ah awgeed baan ku maqnayn wada socotaan kooxdii gobolka sii dhacay Al-Shabaab in lagu xoreeyo dalka Soomaaliya qaybo ka mid ah, gaar ahaan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo dhammaantiis gacanta looga dhigay. Oo 23-kii bishii 7-aad aan ka qaadnay ama aan ka bixinay gacantii Al-Shabaab magaalada Baadheer ugu dambeysay. Saasi la eg waxaan kaloo ku mashquulsanayn wax la yidhaahdo dib u heshiisiin aan ka wadnay bulshada dhexdeeda, isfahansiin iyo gaarsiin mabaadiida Jubbaland iyo maamuladeeda kala gedisan. Waxaa kaloo ku soo guuleysanay xoreynta kaliya ma ahane inaan u soo dhisnay gobolka Gedo dhammaantiis maamulka gumeelgaarka ahaa ee heer gobol iyo heer degmo, oo maanta ay shaqaynayaan heer gobol gubernatorihii iyo guddigiisii kala gedisnaa, gudoomiyaasha degmooyinka 6 degmo ee gobolka Gedo ama 7 degmo aan idhaahdee ay wada shaqaynayaan, baa iyadana guul kale ah insha allahu tacaala. Maanta oo taariikhdu ay tahay 4, hadduu ilaahay dib noogu soo celiyey, waxaan dadweynaha reer Jubbaland meel kastoo joogaan u sheegaynaa inay gaareen guulihii ay higsanahayeen guulo ka mid ah. Reer Jubbaland meel kastoo joogaan waxaa u soo hoyatay sida gudoomiyaha degmada iyo gubernatoraha bay u sheegahayeen iyo ragga kaleeto oo muxuu ahaa ka hadlay meesha, tallaabooyin fara badan ay qaadeen baa jiray sida dastuurka samayntiisii way iga dambaysay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa doorashadii madaxweynaha way naga dambaysay, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa meeshaan joognaana kala shaqaynaynay oon ka wadnay. Waxaan dhihi karnaa marka tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee Jubbaland ay lugaheed ku istaag lahayd hadday noqon lahayd isdoorashadii, hadday noqon lahayd dastuurkii, hadday noqon lahayd dib u xoreyntii, intaba wax fiican baa nooga bilowday. Dadweynaha reer Jubbaland hadday joogaan dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, waxaad ku soo dhowaataan ama aad ku seexataan warkaas farxadda leh. Jubbaland oo gacanta qabsatay, dhidbaheeda isku taagtay, lugaheeda ku socotay, waad ku soo dhowaanaysaan insha allahu tacaala. 1 iyo 2 ma joogto marka haddeer. Haddii la caleemo saare madaxweynaha maxaa ku xigo? Waxaa ku xigo in aan u istaagno Ilaawe iyo Luglaawe xoreyntii halka gobol noo maqraa oo ahaa magaalo madaxdii Jubbaland ama magaalo madaxdii Jubbaland gobolka Jubbada dhexe magaalada Jubbo ahle insha allahu tacaala. Taasoon u sheegayna reer Jubbaland diyaar garowgooda inaan bilownay, hadday noqon lahayd dhinaca Gedo, hadday noqon lahayd Dhoobley Afmadow, hadday noqon lahayd dhinaca dhe Kismaayo, intaba maadaama aan howlgallada aniga u xilsaarnaa aan maxaa la yidhaahdaa howlgalkeeda hadda aan bilownay, dadweynaha reer Jubbaland meel kasta joogaan ku farxad gelinaynaa in madaxweynaha cali masaarkiisa wax yar ka bacdi taa ka Jubbaland ka mid ah ay shabaab joogi doona. Hadduu ilaahay raadiyo. Foos Cali Cabdiraxmaan, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.